subahiyo ad ed hara amse avtaran have usi subahiyo ad ed hara amse avtaran have ಉಲ್ಲೇನ್ ಹುರ್ದೋ ಹಲ್ಲೋದೆ ದಂತ ಉಲ್ಲೇನ್ ಹುರ್ದೋ ಹಲ್ಲೋದೆ ದಂತ ಸಿದಾದ kulatuu aan wanaagsan igastay meel kasto naga maqaysaan iyo hal kasto haysaan kuna soo dhawaada mar kale ee barnaamijkeen subax wanaagsan iyo saakoosteena barnaamijkeen subax wanaagsan waxaad ku dhigaysan doontaan xubnaha aad u xisa badan waxaana ka mid noqon doonaa maxaa keenay nafaqadarada waxa ku dhistay barnaamijkeen subax wanaagsan aad ku dhigaysan doontaan doorka bangiyada islaamka ka qaataan horumarinta bulshada iyo dabcan dhaqaalaha dalka ba muhiimadda nabad uu leedahay iyo marxaladaha kala duwan ee dalka uu soo maray qodobada soo faahfaahsanaya dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena subax wanaagsan. markale ayaa dhegeystayaal subax wanaagsan ariga soo banan soo qabto xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena subax wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa maxaa keena nafaqadarada daraasado laga sameeyay heerka nafaqada dalkeena ayaa waxay muujinayaan inay tahay mid baahsan oo guud ahaanba dalkeena gaadhay taasoo loo baahan yahay in la iska kaashado iyadoo marka dambena dadka ku keenta in dhaqaale fara badan ay kaga baxaan sidii qofku ku heli lahaa borotiin iyo sidoo kale in jirkiisu uu kor u soo kaco guuleedkiisa Ismaaciil oo ah madaxa wada xiriirka iyo qiimeynta iyo dabagalka barnaamijka nafaqada ee heer qaran ee hoos yimaada xafiiska madaxweynaha xuseenka Soomaaliya ayaa waxa aan wax ka weydiinay maxaa keena nafaqadarada. Runtii walaal marka nutrition ama nafaqo ka hadlayno waa mowduuc aad u ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya. Nafaqadu waxa ay ka hadlaysaa ay u badan tahay waxa weeyaan waa cuntadii uu qofku isticmaalayay oo loo baahan yahay in la fahmo qaabka loo isticmaalayo, xadiga la isticmaalayo, nooca la isticmaalayo, iyo waliba goorta la isticmaalayo. Dhibaatooyinka ka imaada xilligaas ama khalqaka ka imaada intaasoo goor hadday noqoto nooca la isticmaalayo ee cunto, iyo xilliyada la isticmaalayo, iyo qaababka la isticmaalayo, iyo xadiga la isticmaalayo, qaababka ka imaada ayaa keena cawaaqib aad u daran oo xagga caafimaadka ah, taasoo markaa dhib ku keenta bulshada kala duwan. Nafaqadu waa barashada inta badan la baranayo cuntooyinka iyo siduu jirku isticmaalo hadday noqoto muxuu ahaa waqtiga iyo inta iyo sida iyo goortaba. Haddaba nafaqadu hadday waxa si qaldamaan waxaa ka imaada wax loo yaqaano nafaqadarro, taasoo u baahata daaweyn iyo dabagal iyo hagaajin qaadata markaa lacago iyo kharashaad badan, dhaqaalaha faamiliyada iyo wadamadana hoos u dhigta hadday badato dhibaatooyinka nafaqadarada iyo wadamadu. Waxaan ognahay waddankeena Soomaaliland xaaladda nafaqo ama xaaladaha nafaqo waddankeenu inay tahay mid aad u hooseysa, walow waxqabadada la sameeyey sanadadan dambe ay hoos u dhigtay dhibtii, laakiin haddana weli xaaladda nafaqo ee 20-kii sano u dambeeyey dalka Soomaaliland waa xaalad adag oo u baahan in aad iskaga kaashado wax badan laga qabto. Daraasadaha u dambeeya ee ka hadlaya xagga nafaqada iyo meelaha laga eegayo nafaqada, haday tahay naas nuujinta, haday tahay cunto dheelitiran helisteeda, haday tahay cunto jaban helisteeda, iyo weliba haday tahay muxuu ahaa cuntada iyo iibka oo faamiliyadu awoodayaan inay iibsadaan. Intaas marka la eego, daraasadaha kasoo baxay waa daraasado aad u khatar badan oo ina tusinaya inay dhibaatada nafaqadarada ay tahay mid baahsan oo guud ahaan Soomaaliland oo dhan gaadhay guri to guri, taasoo loo baahan yahay markaa in aad gacmaha la iskaga qabsado, hawlo ka duwan iyo interventiono fiicanna lagaga baxo
si marka dhibaatooyinkaas hoos loogu dhigo oo ah waxyaabaha ugu badan ee dadku u dhimanayaan ama carruur shanta sano ka yar ama hooyooyinka uur kale. Sidaa daraaddeed waa nafaqada darrada oo ah mushkiladaha ugu waaweyn ee wadamada soo koraya ay la dhibaataysan yihiin. Waxay u badan tahay nooca loo yaqaano nafaqadarrada hoose ama undernutrition-ka nooca loo yaqaano ayay u badan tahay, taasoo marka ay ka timaada waayista qofku inuu waayo cunto ku filan ama inaanu qofku haysan cunto ku filan waqti kooban iyo waqti dheer labadaba. Daaweynteeda iyo la socoshadeeda iyo ilaalinteeduna ay leeyihiin muxuu aha habraacyo kala duwan oo lagaga shaqeeyo ama wax lagaga qabto. Laakiin nambarka dadka ee dhibtaasi soo gaadha waxa inta badan ay mushkiladu ay ku badataa wadamada soo koraya ee u badan wadamada Afrika iyo wadamada South Asia oo dhibaatooyinka nafaqadarrada hoose ay tahay ta problemka ugu badan ku keentay ama mushkiladaha ugu badan ku keentay. Oo waayistii cuntada ama inaan dadku haysan cunto ku filan oo keliya ma oran karno oo wax keeni kara nafaqadarro. Nafaqadarro waxyaabo kaloo fara badan baa keeni kara oo ay ka mid tahay nadaafada oo qofka xun ama qaabka cuntada loo cunayo oo aan habboonayn, quudinta tadhallaanka oo aan hagaagsanayn, dabeecadaha ay leeyihiin muxuu aha xaafadaha ama reeraha qaar oo aan ahayn mid wanaagsan, doonista cuntada iyo qaadashada cuntada xilliga loogu talagalay, xanuunada oo iyaguna saameyn ku yeesha, dhaqaale la-aanta faamiliyada ama reeraha oo iyaguna saameyn ku yeesha. Waxyaabahaas oo meedhan ayaa ah waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka nafaqadarrada hoose. Haddaynu isku dayno xagga muxuu aha siyaabaha nafaqadarrada wadamada iyagu horumaray, waa nooca loo yaqaano overnutrition ama nafaqadarrada sare oo khusaysa marka isticmaalka cunto ka badan intii jirku u baahnaa maalintii, taasoo marka ku keeni karta dhibaatooyinka miisaanka sare, wadna xanuunka, beer subaga, kelyo xanuunka, iyo xanuunada ku yimaada wadnaha iyo xididdada dhiigga, kuwaasoo marka iyaguna saameyn badan oo caafimaad ku keena bulshooyinka kala duwan. Kharashaadkii lacagaha ku baxa daweynta iyo dabagalka iyo la socoshaduna ay ka badan yihiin mar walba kuwan kale. Waa tahay guuleed aada u mahadsan tahay. Horaya nagu socon doona barnaamijkeena waa kuwee ayaas leedahay cuntooyinka nafaqada laga heli karo markaan eegno sida khudaarta iyo hilibka, dadku kuwee ka heli karaan nafaqo dhammaystiran? Xagga cuntooyinka, runtii dadyowga way iskaga yara wada kala khaldan yihiin. Cuntadee la odhan karaa waa cunto nafaqadeedu fiican tahay, ama cuntadeenu arki karnaa inay tahay cuntada ugu wanaagsan ee nafaqadeeduna buuxdo. Cuntooyinka dheeliga taran leh ama marka aanu leenahay waa cunto dheeli taran, waa cunto ka kooban dhammaan noocyadii kala duwanaaya cuntooyinkoo dhan, hadday noqoto khudaartii, hadday noqoto midhihii, hadday noqoto firileydii, hadday noqoto caanihii iyo hilibkii, hadday noqoto kalluunkii iyo beedkii iyo biyihii. Noocyadaas oo isku dhafan ayaa loo yaqaanaa cunto dheeli tiran oo qof kastaa ugu baahdo maalintii. Haddaba cuntooyinka ugu caafimaadka ama ugu wanaagsan xagga nafaqo ahaan, keliya lama odhan karo waa cuntooyinka sida dadka Soomaalidu yaqaanaan hilibka iyo kalluunka iyo caanaha oo keliya ma aha cuntooyinka nafaqada leh. Cuntooyinka khudaarta ayaa iyaguna cuntooyin aada u wanaagsan oo dadkeennuna aanay ku baraarugsanayn maanay aada u fahansanayn, oo laga helo maadooyin aada u wanaagsan, fitaminada oo dhan oo laga helayo mineraliska ama maadooyinka mineraliska macdanaha, oo laga helayo sunsaarayaasha antioxidantiska iyo maadooyin kale oo aada u wanaagsan oo u fiican jirka qofka bilaadanka. Cuntooyinkaas oo loo yaqaano protective food ama cuntooyinka wax ilaaliya, oo inta badan xagga xanuunada iyo difaaca jirkana kor u qaada, xanuunadana ka hortaga. Cuntooyinkaas xanuun ilaaliyaasha waxaa laga helaa khudaarta iyo midhaha laga helaa, kuwaasoo markaa aada ugu fiican dhammaan bulshada oo dhan, yar iyo weynba, qiimo ahaana iyaga ah kuwa ka jaban cuntooyinkan kale laga helo hilibka iyo kalluunka iyo caanaha ee loo yaqaano cuntooyinka xoolaha laga helayo. Kuwa ka jaban waa cuntooyinka loo yaqaano cuntooyinka khudaarta iyo midhaha. Hooyooyinka iyo faamiliyada inta badan dhaqaalahoodu hooseeyo, dhibta badan oo arka inaynay iibsan karin cuntooyinka hilibka iyo kalluunka iyo caanaha, waxaa keliya ugaga filan halka hilibka iyo caanaha iyo kalluunka inay ku bedeshaan cuntooyinka jaban ee ay ka mid yihiin digiraha, ay ka mid yihiin lowska, ay ka mid yihiin beenisyada iyo fuulalka kala duwan, harakooga, timirta. Cuntooyinkaas ah cuntooyin aada u fiican oo iyagoo u dhow nafaqada laga helo cuntooyinka kale
hilibka iyo caanaha iyo kalluunka iyo digaagga walow dadka xanuunada qaarkood qaba loo qoraba inay isticmaalaan cuntooyinka xagga dhirta oo khudaartan iyo midhaha ay aada u isticmaalaan taasoo markaa ah cuntooyinka ugu fiican xagga nafaqada marka la eegayo ama marka la isbarbar dhigayo helista hadday noqoto ama in qof faamiligu heli karaan lacag ahaan oo kharash ahaan ay yihiin kuwa aada u fudud hadday noqoto goobaha laga helayo oo saribidaha ah meelaha ugu dhow supermarketada oo waqti kasta furan cuntadan oo ah cunto kuu dhigmaysa ooleysa talaagad gelaysa dabada ooleysa labadaba oo qofku uu isticmaali karo xilli kasta ayaa ah markaa sidaa daraadeed markaa cuntooyinka aadka ugu fiican ee dadka waaweyn ugu wanaagsan waa xagga cuntooyinka khudaarta iyo midhaha. taariikhdeen taasan kaga soo gudan xubintaasi aynu kaga hadlaynay maxaa keena nafaqadarada aadumaasi guuleedka Ismaaciil oo ah madaxa wada xiriirka iyo qiimeynta iyo dabagalka barnaamijka nafaqada ee heer qaran ee hoos yimaada xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland raisigaas oo taxanayna noqon doona qaybo kale oo xisaab badan barnaamijyadana kale ayaad ku maqli doontaan. Qaybaha xubnaha ee muhiimadda nabaddu leedahay iyo marxaladaha kala duwan ee dalkan soo maray waraysi ayaanu diikahaynaa balse markan bangiga islaamka ayaa waxay door muhiim ah ka qaataan horumarinta bulshada iyo sidoo kale dhaqaalaha dalkaba. Axmed Dhamays Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliland markaasina muddooyinkii ugu dambeeyay ka shaqeynayay bangiga islaamka ayaa waxa uu ka waramayaa taariikh ahaan guud ahaan xilliyada bangiyadu ay bilaabeen iyo sidoo kale xilliga dalkeena ay bangiyadu ay ka bilaabeen markaasina laga aasaasay. Waxaan oran karnaa 1963-kii ayaa bangigii ugu horeeyey ee ku shaqeeyay nidaamka maaliyadeed ee Islaamka laga daahfuray dalka Masar laga furay. Inkastoo bangigaasi markiiba iridaha la isugu dhuftay oo sababo arrimo siyaasadeed awgeed dartood loo xiray, bangigaasi haddana 9 maalmood ayaa la oran karaa wuxuu ka furtay dalka Masar, balse bangigaasi muddo muu sii shaqeyno waa la hakiyey oo waa la xiray. Sidoo kale iyaguna waxaa la furay bangigii Dubai Islamic Bank magaalada Dubai ee isutaga Imaaraadka Carabta ayaa laga furay 1977-kii. Sidoo kale bangiga loo yaqaano Faisal Islamic Bank ayaa isna laga aasaasay Masar iyo Suudaan sanadkii 1977-kii. Islamic Bank of Jordan iyo Islamic Bank of Bahrain baa iyaguna sidoo kale furmay oo maxay hayday ee la aasaasay 1977-kii ilaa 1979-kii. Nidaamka maaliyadeed ee Islaamku waxa ay adduunka ka bilaabmeen xoogoodi 1963-kii wixii ka dambeeyay. Haddii aynu eegno inuu ka wadankeena Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa bangiyadii ugu horeeyay nidaamka maaliyadeed ee Islaamka ku shaqeeya dabaqa waxa laga furay dabayaaqadii 2009-kii iyo horaantii 2010-kii. Intaa wixii ka dambeeyayna way soo badanayeen oo dalka way ku soo badanayeen. Adu labadii bangiyada ugu horeeyay dalka laga furay waxay ahaayeen Dar es Salaam Bank iyo Dahab Shiil bay ahaayeen. Intaa wixii ka dambeeyay bangiyada kale oo ay ku nanka maaliyadeed ee Islaamka dabaqa ayaa dalka ka furmay. Sidaasaanay inagula falgaleeno ay dalkii kula falgaleeno dadkina aad moodaa inay aad ula soo qabsanayaan. Maxay yihiin doorka muhiimka ee bangiyada Islaamku ay ka qaataan horumarinta dhaqaalaha dalka? Sideedaba bangiyadu bulshada ama wadan kasto adduunka laf dhabar ayay u yihiin. Wadankeenana Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii waxaad moodaa in ay laf dhabar ay u yihiin. Sidoo kale waxay sameeyaan maalgelin. Maalgelinta ay sameeyaan waxa ay leedahay macni wala taaban karaayo deymakadan dad badan iyo ganacsiyo badan iyo bulsho badan bay maalgelin lagu sameeyaa. Maalgelintuna waxay saameyn togan ku leedahay guud ahaan wax soo saarka iyo dhaqaalaha dalka. Markasta oo maalgelinta wadanku batana waxaa kor u kacaya shaqaalaysiintii dalka oo dhalinyaro badan bala shaqaalaysiinaya oo jaamacadaha kasoo baxay oo aqoon leh. Maadaama dhalinyaro badan la shaqaalaysiiyo ama dad badan la shaqaalaysiina, wax soo saarkiiba kor u kacaya oo dhaqaale badan baa magaranaysa ay soo baxaya. Halkaas ayaana waxaa maxay ahayday ka dhalan kara kor u kaca dhaqaale oo muhiim oo midho dhalaya ka dhalan kara. Marka guud ahaan waxaan oran karnaa bangiyadu waxay aasaas u yihiin horumarinta bulshada iyo maxay ahayday dalkaba ay aad iyo aad muhiim ugu yihiin. Axmed, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin maalgelin inay ka helaan bangiyada Islaamka. Nimankaba dhalinyarada qaar ayaaba ka helay si ay ganacsi yar
ay u bilaabaan maxay yihiin caqabadaha ay la kulmi karaan dhalinyaradaasi maalgelinta dhaqaale ee ka hela bangiyada? Waxa aynu oran karnaa caqabadaha ay kala kulmi karaan dhalinyaradaasi waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale nidaamka maaliyadeed ee Islaamku amba bangiyada Islaamiga ahi maadaama oo ay dee ay hanti ay ummadeed ay hayaan waxyaabaha ka duulayaan waxaa ka mid ah in la waafajiyo shuruucda u taala bangiyada, shuruucda u taala in la waafajiyo. Waxaana dhici karta in mararka qaar dhalinyaradii ay ku noqoto culays shuruudaha looga baahan yahay, oo tusaale ahaan haddii qof dhalinyaro ah oo maxay ahayd imika fresh jaamacad ka soo baxay haddii uu yimaado bangiyadii, waxaa laga yaabaa in shuruudaha la weydiiyey ee damaanad leh ee maxay ahayd shuruudaha kale ee la weydiiyo in aanu maxay ahayd ay ku yara adkaato, balse hadii jeer bangiyada Islaamka ay wadanku waxay aad iyo aad ugu dadaalaan sidii ay u fududeyn lahaayeen, sidii ay dhalinyarada u gacan qaban lahaayeen fikradahooda iyo nidaamkooda iyo hawlahooda ay maxay ahayd ugu maalgelin lahaayeen. Sida caadigaana bangiyada Islaamku waxay adeegsadaan marka ay maalgelinta sameynayaan dhowr nooc ay adeegsadaan oo maalgelineed, tusaale ahaan Islaamic Morris of Finance amba siyaabaha ay wuxuu maalgeliyaan iyo u maalgeliyaan waxa ka mid ah nidaamka Islaamku waafaqsan ee tusaale muraabaxada, musharakada iyo mudaaradada, arrimahaas oo kale iyo nidaamyada ijaarada istisnaaca, waxyaabahaas nidaamyadaas ayay maalgelinta prosesskaasi martaa, balse markasta oo de shuruudaha la dabaqo oo shuruudaha de bangiyada u yaala la sameeyana oo la raacana wax badan baa fududaanaya. Axmed, waa tahay aad baa mahadsan tahay. Waxaa jirta ugu yaraan lacagaha qaar la qaadan karoonay ugu yartahay lacag $10,000 ilaa $15,000. Waxaan la oranayaa laba sannadood gudahood waa inuu qofka ku soo celiyaa ama lacagtaas ay uu qofkaasi ku soo celiyaa. Marka waxaa laga yaabaa qofku ganacsigu furto iyo faa'iido ka helayo iyo sidoo kale lacagtii soo celiya inay siila weydo. Marka miyeena caqabad ku ahaan dhalinyarada? Bangiyadu nidaamkan maaliyadeed ee investment ama maalgelinta ay sameeyaan heerar buu leeyahay. Tusaale ahaan de kambaniyada waaweyn ee waddanka maalgelina waaweyn oo lacag badan ayay u maalgeliyaan, qof kastaana jeebadiisa iyo macnihii sida uu markaa u soo celinayo lacagaha deymaha ee uu qaatay ayaa marka horeba lagu xisaabtamayaa oo xisaabta ugu jirta bangiyada Islaamka. Tusaale ahaan nin dhalinyara oo aan ila kale oo dakhliga uu ka soo galo aan lahayn, in de bangiyadii lacag fara badan ma deymin karaan amba kuma maalgelin karaan, sababtoo ah waxaa laga cararayaa khasaaraha qofka dhalinyarada ku dhacaya laga cararayaa, oo haddii de lacag badan lagu maalgeliyo de waxa adkaanaysa siduu lacagti u soo celin lahaa, balse waxaa la doonayaa qofka dhalinyarada ah inuu small businesses lacagaha yar ay ku baxayaan in lagu maalgeliyo, oo sida badanka lacaga yaryar oo ay iska bixin karaan marka businesskiisa la qiimeeyo, lacagta uu soo saaraya la qiimeeyo, qofkaasi amba mushaharaadka kale uu qaato ee la qiimeeyo, ayaa waxa soo baxaysa in qofkaasi lacagta uu doonaya inay munaasib ku tahay in la siiyo iyo inaanay munaasib ku ahayn. Marka markasta oo ay xadigu lacagtu badato qofkii dhaqaalaha soo geliyana uu yaraado, laakiin markasta oo small businesska yaryar lacaga macquul lagu maalgeliyo oo markasta oo businesskaasina kobciisa korayo lacagtii lagu maalgeliyana uu soo celinayo, markaa labada qayboodba ay faa'iido markaa ka helayaan, oo dhalinyarada inay faa'iido ka helayaan, bangiyadina iyaguna sidoo kale ay faa'iido ka helayaan. Taristentaasan kaga soo gudbin xubintaasi aynu kaga hadlaynay doorka bangiyada Islaamku ay ka qaataan horumarinta bulshada iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka. Aadumaasiyahay Axmed Dhameys Muhammad Raisgas oo taxraynaa noqon doona qayb ka mid ah xisaabadan barnaamijyada kale ayaad ku maqli doontaan. Markana soo qabto xubin aynu kaga hadli doono muhiimada nabadu leedahay, Muuse Cabdullaahi Maxamed Alaale oo ka mid ahaa dadkii dalka u soo joogay marxaladii kala duwanaa hadda iyo ka horba ayaa wuxuu ka waramaya marxaladii kala duwanaa ee dalkan uu soo maray xagga nabadgelyada. Horta Axmedow, xaalada adag bayna soo marno. Dhalinyarada imika ahi waa yar yaraano dee burburkood mujiribeeda markii wadanka koob iyo sagaashankii iyo sagaashanaadkii wadanka lasoo galay koob iyo sagaashankii iyo wixii kadambeeya ilaa 7-9-kii la soo gaanay, dee wadanku iska fawdu ahaa. Wadanku waqtigii fawdada ahaa ninkii ugu soo joogay maanta cidna mudaharaad ugumuu baaqeen.
dadku nafsi ahaan, akhlaaqi ahaan, nafsi ahaan, maaliyad ahaan, dhaqaale ahaan, wax walba waa burbursanay. Step step baad lagu soo kabayo, maalinba waxba iska soo keen bedelay, maalinba waxba iska soo bedelay, maanta heer wanaagsan baynu taagnaa alxamdulillah. Waxa weeyaan wixii maanta inaga maqan dunida unbayn la qabnaa. Afrikana marka la eego waxaanu ku jirnaa wadamada xagga nabadgelyada ugu horumarsan. Marka ninka maalintii joogay 1990kii joogay ee maantana jooga, de alxamdulillah maanta waxba kama maqan, nabad nool fiican buu ku nool yahay. Oo waxaad ka wadaa maalintaana uu garanayaa, maantana uu garanayaa. Haa, ninka maalintaa garanayaa, maanta wax ka maqan ma jiraan. 1990kii markii la yimid wadanka lagu soo noqday, maanta de alxamdulillah ninkii meherada haystaa uu fooftaga meheradiis ka soo shaqaysaa, gurigiis ka soo noqdaa, uu soo qufshaa alxamdulillah, iyadoo furan buu ku noqdaa, iyadoo xidhan buu ku noqdaa, uu furtaa uu ka shaqaystaa. Haddana maalintii laakiin waxa weeyaan waa la yimi wadanka lagu soo noqday, wax loo dhaqaaqaba waa la garan waaya, waxaa noqday qof waliba inuu boob toga. Haddaba dee ninka gaari yaro oo fiican lagu arko waa laga qaadi jiray. Dee waxa weeyaan maantana doolarkeenna iyo dahabkeenna iyo lacagaha suuqa ee labadii arkay iyo meheradaha lasoo qufulay laiskaga imay, anigu meheradeeda waan soo xidhay oo waan iskaga imay, cidan kumaan soo ballabin. برسوب ستودبا صبح نمان إن شاء الله هو الفرانة يوم واسكا شخي سنة هادان قيقا ييقا قيتو هادان مادان تيو شدالكا هادان هودان كي سجارو نم عدل لهلا يقيب شو guud ahaan marigasta barnaamijkeena subax wanaagsan taasi ayaynu ka soo gabagabeena. waxaanu ku dhaafayaa minigaga tegayaa heestaasi hankii qaranka rumoobay codka baxsan ee fanaaniinta xidigaha geesiga ayaynu ku dhegaysan doonaa intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib marka lagu kulmi doono. waa axmed khadar cali oo barnaamijka idila socosiinayo odila saasiyo nabadgelyo. Haddan maadan tiyo shidaalka Haddan hodan ki sagaro Nim adan la helay qayb sho Haddan gayga qayto Haddan maadan tiyo shidaalka Haddan hodan ki sagaro Nim adan la helay qayb sho Haddan geerida tarita Haddan ubadka uga hishu Haddan urtiya ta'lusta Haddan kabad baachu huyu Haddan urida horreysa Lahabto, lahabto, lahabto horu markeida Lahabto, lahabto Haddan ubadka uga hishu Haddan urtiya ta'lusta Haddan kabad baachu huyu Haddan urida horreysa Lahabto, lahabto, lahabto horu markeida Lahabto, lahabto, lahabto horu markeida هوذا أذوق النساقي مرها هوبان تهورتي
ilaa cirka ku hore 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 ilaa cirka ku hore. Harada wuxdiyo chidanta chidanta harada wuxdiyo chidanta chidanta amiga nolol ayatile ibada ebe ebalaran hadan hantiyor feito hanki qaranka hanki qaranka hanki qaranka rumobe chidanta chidanta harada wuxdiyo chidanta chidanta amiga nolol ayatile ibada ebe ebalaran hadan hantiyor feito hanki qaranka hanki qaranka hanki qaranka rumobe hanki qaranka hanki qaranka rumobe